وافتديو هجامين يو السيركة وسارد دور فافينتا السومالي لان عثمان عبد الله السحديد عداني يهولا شغو جوغي قبل كسنة اقو وهلين يو مايركا دقمدا عير قابو اسماعيل حاج نور ايا بوغشاكو تيغي ديغا ندا من الشي حماس دقمدا عير قابو وحنا وچيدة دا وافتيغا سعداء الكود وصالكا كو هيي سيدي عالم كاللوغو بانديقي لها تاريخ دا يا خيرات كاكو دوغان ديغا ندا سي وقورينا وحا هالكاسي وافتيغا وسيركا وقور بحيي تاريخ دا فعا وين ديغا ندا سي قار ميدا اودياشا ديغانداسي وجيددو waxay ahayd taariikhdi sayid maxamed abdullah hasan sayid maxamed abdullah hasan wuxuu degay meeshan hilaadii 1917kii waa meeshii uu horeeyay afrika ee diyaarado duqeyaan waa meeshii uu ku dhintay sayidka adeerkii aamir iyo haaskiisi maryamaan diyaaradu waa halkay ku garaacday saddex habeen wuxuu ku jiray godka lugta say lahayd waa la beeri jiray raashin baa laga beeri jiray marka ay degeen geedka alaalada la yiraahdo bay intay ruujiyaan jirid cad oo bardiya bay leedahay taas la cunay jiray waxay leen jireen alaalanin cunay abaar ma arkay aroora oo uurka buuxsada ilaa ay markii dambe ka beerteen raashin muxuu aha galley iyo haruur iyo waxaankaas ka beerteen sida la sheegay 1915kii ilaa 17kii buu ka tagay meesha in Cabdulla Xasan markii diyaaradu ku duqayeen sidoo kalena waxayna halkaasii ka hadlay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee deegaanada Milashay iyo Xamaas maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo xogayaa gobolka Sanaaga Sharmaake Saciid Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale meeshana walaal nuga sheekaynay waa milishi waa meesha uu degay Cabdulla Xasan guryo badan buu ku lahaa waa meesha Ingiriiska ku magareeyay waa meesha xaaskiisa ku dhintay iyo adeerkii Camir Xagool waa meel taariikhiya waa meel sharafiyiya waa meeshii markii dambena dowladdii maxaa sii albaray ururkii asanan uu fadhiyay ee ahaa xarunta gobolka Sanaag aniga waftida qaybka haddana waxaan mar labaad deegaanka cafaca weynay milisho oo aan dhulkii taariikhiga ahaa uu deganaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kusoo dhaweynayna wasiirka faafinta iyo wacyigelinta Ismaan Cadaani Saxardii iyo waftidanu horkacayo waxaanuna sidoo kale uga mahadcelinaynaa deegaanka reer Milisho sidii milgaha lahayd maamuuska lahayd horta aniga waa markii iigu horreysay runtii dhulkan imaado Ceer Gaabo halkan milishana imaado marka hore dee fikrad sidaa ay kama haysan ma ogeyn qalcadda inay ka mid ahayd qalcadihii ugu waaweynaa milishi in Cabdulla Xasan iyo dagaalada Ingiriiska dhex maray mana filaynin in dhul intaa leh oo durdura oo beer leh aan ku arko aniga galbeed baan ahay marka laygu dhabariga Ceer Gaabo dhulka lood iyo beeraha lagu dhaqdaa waan qosli jiray wayna iska hadlayaan ayaan moodi jiray laakiin ma ayaan halkan marka aanu waxaan ku xasuustaa maanta imika way saddex labadii jeer hore in midba xilli barwaaqo dalka oo dhameeyay haybay ahayd iyaduna barwaaqo sii cajiyo maanta laakiin dhulku maadaama waddanku abaar yahay abaartu saameyn bay ku yeelatay dadka iyo dunidaba laakiin waxaan runtii aan dadka xasuusin lahaa wax qurux badan ama wanaagsan markaad aragto waa inaad ku xasuusato weynida Ilaahay waxaad aqoon gudbin kartaa inta aad aqoon dalkaaga u leedahay محمد علي دايركتور بيها في الدوكيومنتري واحد شوقنا بالشدو مال قرح بدن مال دات في عن wasiirka warfaafinta Soomaali laa Cismaan Cabdullaahi Saxadiid Cadaani ayaa dhankiisa ka warbixiyay taariikhda iyo khayraadka ku duugan deegaanada Milashay iyo Xamaas iyo faa'iidada laga helayo in caalamka loo bandhigo waxaanu joognaa waa Milashi dadweynihii Milashi waxaanu niman wax weynaanu eegna taariikhda Milashay leedahay haddii xaq beeraha tahay iyo haddii tahay xaqa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa xaruntiisii labaad ee uu deganaa iyo xaqa beeraha waana meel deeb SNMC-na waa tii deganeed markii maxaan ku raadahay berigii halgankii marka waa meel taariikhi ah iyo dhinaca beeraha aan u soconay waa qaybtii ugu horeysay ee gobolka Sanaag ayaan waxaan ku raadahay aan filimada ka qaaday marka wadada laga bilaabo haddana dayaxaan u soconaa ka taraysa dhaqaalaha gobolka korba u qaaday iyo dhulkan aanu joogna labadaba markaanu ummadda ee adduun weynaha ku soo jeedino iyo indhaha ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland intaba ku soo jeedino dhanka kalena wasiirka warfaafinta Soomaaliland Master Cadaani waanu wax ka weydiinay muddo kordhinta guurtidu u samaysay doorashooyinka madaxweynaha golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Soomaaliland ayaa wuxuu yidhi waxaan oran lahaa laakiin muddo kordhinta dowladdu muddo kordhinta xaq waxa uu leh oo dastuurku u siiyey waa guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye waxaan filayaa waxba isma dheera wixii saddexda xus ay ku heshiiyeen oo ahayd markii horeba bisha Oktoobar 10-keeda marka taas waxaan u maleynayaa inay dul saareen oo wax dhibi aanay ku jirin waxaa runtu ay tahay dee golaha guurtida iyo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuba waqti badan bay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kursiyo badan bay ayaa ku dhacay maanta hadday sidaa garteen waxaan taageersanay waxa guurtidu tiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.